ciidamada waddanka Israa'iil ayaa sabtidii nin Falastiin ku dilay daanta galbeed kadibna diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa weeraray bartilmaameedyo milatari oo ku yaalla marinka Gaza. Saasi waxaa sheegay ciidamada ayaa soo kala talay ila waraadiya Falastiiniyiina. Waxaa dhacdadani noqonaysaa tii ugu dambeysa tan iyo bishii May oo Israa'iil iyo Xamaas ay ogolaadeen xabad joojin. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ay duqeyeen goobaha hubka lagu farsameeyo lagana rido gantaalaha oo ay leedahay. Waxay ugu yeereen ururka argagixisada ee Xamaas oo maamusha marinka Gaza. Isa ay sheegeen saraakiisha amniga iyo dad goob jooga yaala goobaha la duqeeyay ayaa ku yaala galbeedka magaalada Gaza iyo dhanka koonfureed ee marinka. Mana jiro wax wara oo sheegaya haduu khasaare nafeed ka dhashay. 12 cisho oo dagaal ka dhex socday Israa'iil iyo Xamaas ayaa xabad joojin lagu soo afjaray 22-kii bishii May 2022-kii. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay 260 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan dagaalyahanno sida ay ku warramayaan maamulka Gaza. Sidoo kale 13 qof oo Israa'iiliyiin ah oo ka mid ahaa askari ayaa ku dhintay gantaalo ay Xamaas ku tuureen marinka Gaza. Sidoo kale 13 qof oo Israa'iiliyiin ah oo ku jira askari ayaa ku dhintay gantaalo ay Xamaas ku tuurtay marinka Gaza oo haleelay gudaha waddanka Israa'iil si ay xaqiijiyaan booliska iyo soo kala toole ciidanku. Xamse Dalha, wararka telefishka madaxa banaan Star. Hawlgallada lacagaha iyo xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisaawleyn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyay. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xiro akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga, lacagna lagaaga soo diri karo, si toosan ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.